halkan waxaan doonayaa inaan dhowr eray ka idhaahdo shir jaraa'id uu qabsay cabdicaqleere. habeenkii xalay ahayd 8 fiidnimo waxaa hargeysa ku shiray aqoon-yahanka beesha maxamed siis saxaab iyo guddida fulinta. markii ay arkeen inay beeshu ku hingooday dhammaan ahaanba saami qaybsigii ay ku lahaayeen dowladda, markay arkay inay dhallinyaradii beeshu ay dhammaan ahaantoodba iyagoo jaamacadaha ka baxay badhna tahriib ku dhinteen badhna ay tii wadaan, markii ay arkeen deegaamada beeshu degan tahay inay dhammaan ahaanba ay asaasigii nolosha ay hadday tahay caafimaad, hadday tahay iskuullo, iyo hadday tahay nolosha dhinacaad ka egtaba aanay dhammaan ahaanba deegaamada beeshu lahayn, waxay hore go-aan u gaadheen. horta beeshu waa tii asaastay xisbiga Wadani. waxaan malaynayaa ninka shirka jaraa'id qabtay inuu qurbajoog nin ah inuu yahay aan wax badan war ka hayn. waxaan filayaa masiirka beeshu maaha wax lagu kaambeyn garayn karo oo la kursi doonaya oo ku kaambeyn garayn kara maaha. waxaan leeyahay masiirka beeshana kama hadli karo shaqsi isagu dana gaara leh, laakiin beeshu waxay hore u gaadhay dhammaan ahaanba markay ka weyday xisbiga kulmeeye xuquuqii asaasiga ay ku lahayd. waxay gaadhay inay dhammaan ahaanba siday dhan yihiin inay codkooda siiyaan xisbiga Wadani. waxaan hilmaamo aan halkan ka hambalyeynayaa musharaxa xisbiga cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi go-aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay ee uu kala saaray musharax iyo guddoomiyihii. waa waxaan ka dhicin jirin qaaradan aynu ku noolahay Afrika oo waxaan haran loo arag. waa ta muujinaysaa in xisbigani leeyahay future wanaagsan, dhallinyaradana la siinayo inay hankooda ka muujin karaan xisbiga dhexdiisa. waxaan hambalyeynayaa isagana guddoomiyaha loo doortay xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ilaahay inuu xilkana ku astiro, filayana nin ka soo bixi kara inuu yahay xilka. haddaba waxaan leeyahay aan ku soo gabagabeynayaa arrinkayga, waxaan arkay baryahanba inan la yidhi waa xisbiga kulmiye afhayeenkiisa, inankaas oo hadallo badan oo dalqaaf ah iyo wuxuu ku hadlay in aan garanayn carabtu waxay tiraahdaa fain lam tastaxi fafcal maa shiit kama tudiini tudaan. soomaalina waxay tiraahdaa ili niman xushoonayn dagaal xeel kama hayso. anigu afhayeenka waxaan u doortay afhayeen xisbi kuma wanaagsane afhayeenka tiktoka. markaa maanta laga bilaabo waa afhayeenka tiktoka shaqadiisuna halkaasay ka socotaa, halkaa diyaargaroobo. waxaan dhammaan ahaanteedba leeyahay ummadda doonaysa mustaqbalka iyo ummadda doonaysa horumarka waynu aragnaa, oo dadkii halkii ugu dambaysay marayaana rodhigooda u qaalgeliyay daafi dhacaysa wayna arkini. waxaan leeyahay waddanka ciddii daba qabatay inaydu xisbiga Wadani, waana musharaxa maanta aynu dooranayno. waxaan u aqaanaa madaxweynaha dhaartu harsan tahay. waxaan dadyooga leeyahay iyo dhallinyaradaba leeyahay mustaqbalkiinu halkaasi ku jiraa, xisbiga Wadani maanu ku jiraa. ilaahayna waxaynu ku rajaynaynaa in doorashadaasi inagu dhacdo si wanaagsan. xisbiga kulmeena waxaan leeyahay ha ka rogrogina doorashada diyaargaroob. abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
marka uu ku soo dago istiwaangeli adigoo raaciya weydiimaha istiwaangelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga ii dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad sagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.